waxaa guud ahaan maanta gobollada iyo degmooyinka soomaaliya looga fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare ee sanadka 2018. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee soomaaliya ayaa maanta furay imtixaanaadka shahaadiga ee maanta ay u fadhiisteen arday gaadhaysa 28,000 oo arday. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya xasan cali khayre ayaa ka hadlay imtixaanaadka maanta ka furmay guud ahaan soomaaliya, waxaana uu sheegay inuu sanadkan yahay sanad ka duwan sanadihii caan ku ah oo la yaqaano halkaas oo aan ku daahfurnay imtixaankii sanad dugsiyeedka oo ay u fadhiyaan maantay arday ku dhow 28,000 waddanka badankiis, intaas in ka badanna maalmo ka hor ay galeen. Waxay ka turjumaysaa in sanadkani uu yahay sanadkii ugu badnaa ee arday soomaaliyeed ay imtixaan u fariisato horumarka uu waddanku ku tallaabsanayo. Waxbarashadu sideedaba waa qayb ka mid ah ama qaybta ugu muhiimsan horumarka waddanka. In wax la barto waa dib u dhiska qaranka astaamaheeda ama udubdhexaadkeeda. Imtixaankan loo fadhiyo marka waxaan marka ugu horreysa Ilaahay uga baryayaa ardayda u fadhida in loo u fududeeyo. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa aabbayaashii iyo hooyadii ka soo hooyooyinkii ka soo shaqeeyey inay caruurtooda soo gaarsiiyaan halkan. Annaguna ka dowlad ahaan insha allah waxaan ku dadaali doonaa si arday walba uu mustaqbalka fursad u heli lahaa. Hawshan iyada ah marka waxaan uga mahadcelinayaa cid walba oo ka soo shaqeysay. Waa iftiin qarannimo ay ka muuqato Soomaaliyeed, waa horumar uu waddankeenu ku tallaabsanayo, waxayna ahaan doontaa waxyaabaha saldhig u ah xukuumaddu inay ka shaqeyso. Waan idiin mahadcelinaya. Waa mahadsan hore geesta kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Soomaaliya ayaa isaguna sheegay inay ka wasaarad ahaan ay dadaal weyn ku bixiyeen sidii uu furmi lahaa imtixaanaadka dugsiyada sare ee maanta ka furmay guud ahaan dalka. ugu badnaa oo tiro arday imtixaan u fariisata dalkan weligeed soo marto, xataa iyo waagii dalku uu nabadgelyad ahaa. Taasi waa guul weyn, waxaana tusaysaa laba arrimood. Kow, ardayda oo imtixaanka galayso oo aada ugu kalsoon shahaadada dowladda iyo imtixaanka dowladda inay galaan, oo dadkii ay soo jeclaysanayeen dowladnimada. Labo, kororka ay korortay tirada ardayda ayadana waxayna tusaysaa in ay diilo fiican ay tahay. Tan waa xuquuq ay leeyihiin ardayda, in ma arkaysaa sanad walba imtixaanka markay iskuul sanad dugsiyeedka markay dhammaystaan, khaasatan waxbarashada heerarkeeda kala duwan, heerka labaad markay dhammaystaan, in waxbarashadooda la qiimeeya, la diiwaan geliya, la kaydiya, natiijadana loo sheega. Annagana waxaa waajib nagu ah inaan u diyaarino aan howlahaas u fududeyno. Ardaydana waxaa xaq lagu leeyahay iyagana in ay u fariistaan imtixaan oo waxbarashadooda sida aan sheegin la qiimeeya. Marka sanadkan waxaa galayso dalko idil marka la yiraahdo ku dhawaad 500,000. Marka la yiraahdo maanta dadka u fariisanaya imtixaanka oo markaad kasoo bilowda gaalkac ilaa dalka intiisa kale, waxaa u fariisanaysa 720,600 arday. Waxaa laga fariisanayaa 621 xarumood. Waxaa ka howlgalaysa dad aada u badan oo kala ah ilaaliyayaal, kormeerayaal, nabad sugayaal, dad kale oo ma arkaysaa saadka iyo logistikada waxaas u qaabilsan. Marka imtixaanka hawshiisa waa howl aada u weyn, wuxuu socon doonaa 5 maalmood soo socota. Waxaan rajaynaa in haddii ilaah yiraahdo uu guul noogu dhammaan doono. Shaqaalaha waxbarashada Axmed Yaasiin Maxamuud, Telefishanka Star, Muqdisho.